waxay isweydiin mudan xasadka noocaasah daawo ma leeyahay? Haa, xasadku daawo waa leeyahay. Daawadiisaan laba qayb u fiirinaynaa. Marka qofka xaasidka ahi xasadkiisu waa cudure, waa daaweyn karaa. Adiga lagu xasdayna qofka ku xasday waad iska daaweyn kartaa xasadkiisa. Aan ku hormarno midka xaasidka ah. Xaasidku xasadkiisa wuxuu ku daaweyn karaa dhowr qodob. Kow, cilmi horta wuu ku daaweyn karaa. Cilmi iyo aqoon inuu yeesho. Muxuu aqoon u yeelan? Wuxuu aqoon u yeelan waxa qofkan aad ku xasdaysid waa wax Ilaahay qadaray. Haddaad maal ku xasdaysid asagoo uurka hooyada ku jira, Ilaahay u qadaray. Adiga xasadkan aad xasaday markuu ku haya adiga, adi unbaa ku dhibqabee. Adiga xasadkaaga noloshiisa waxba ka bedeli maayo. Ogow marka waa qadar Ilaahay. Waxaad la dagaalamayso ka hor imaanaysa. Cilmigaa horta yeelo. Waa midda labaad ee waxaa lagaa rabaa camal fal. Cilmigaad yeelatay inaad ku camal fashid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ogaatid xaasidkan aad tahay adduunye iyo aakharaba adaa ku dhibqaba. Haddii adduunye noqotana adaa ku dhiban, haddii aakhara noqotana adaa ku dhiban. Qofka aad xasdaysana adduunye aakharaba xasidka aad xasaysa isaga ka faa'iiday. Sabab adduunye adaa u dhiban, xasadkii aad dadka xasaday adaa ku dhibanoo dee qofka xaasidka ahi waa qof mar walba xanuunsan, qalbigu ka taahayaa, qalbigu ka gubanayaa. Waad xanuunsantaa marka isbitaal kaama daaweyn karo. Isbishaaliti 10 dhakhtar u tag si kasta samee, ha lagu daaweeyo, falanbaha lagu ribo, wax kastaa lagu xiro, waxay kaa daaweyn karaan maaha. Waadna xanuunsanta, waad fakaraysaa, waad taahaysaa, waad gubanaysaa, kul iyo dhib baa ku haysta. Marka adduunka adaaba ku dhiban oo ku cadaabanba, ciddii cadaawadda iyo nacaybka aad u qabtayna halkaas iska damaashadaysaa, waxba kama qasnaba. Adduunye marka waad u cadaabanta, aakharana waad u cadaaban tahayoo dee daalim xad gudbay baa tahayoo Ilaahay iyo khalqiisaba la dagaalamaya. Waad cadaabanta oo aakharana xaasid baata, waad ku cadaab mudanaysa. Waa midda saddexaad eh, qofkii aad xasdaysay oo xaasidka ku ahayd waa madluum laga gardaran yahayoo hadduu Ilaahay kugu dacwooyo xataa dacwadiisa la aqbalayo. Waa midda afraad eh, qofkan aad xasdaysid dee xaasidku xasanaadkaagii buu cunahayaayo. Qofkan aad xasdaysid oo daba taagan tahay hadduu xasadkii keenaba inaad la dagaalantid oo afka xasadkii ka soo baxo ficil ahaan ku dartid, xasanaadkaagii buu kaa qaadanayaaba. Adigiyo xanuunsanaaba xasanaadkaagii kaa diirtay ba khalaas, wax kuu soo kordhay male. Waa midda saddexaade shanaade, waxaa ruux Ilaahay la dagaalamay. Wuxuu Ilaahay bixiyey oo raxmad Ilaahay ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum. Naxariistii Ilaahay bixiyey aad la dagaalamaysa waxaad leedahay Ilaahay maayo, ma ku saxnid inaad hebel waxaa siisid, ma ku saxnid hebel inuu i dheeraado. Ilaahay baad la dagaalamaysaayo u soo bambaxday. Sida awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan qaar ka mid ah, adduunka arlada dusheeda dembigu ugu horreeyey oo ka dhaca xasad buu ah. Labadii ilmo Nabi Aadan oo isdishay soo garanaysa, ninkii wax dilay muxuu wax ku dilay? Xasadnima sabab ah. Dhulka dushiisa macaasidii ka dhacday ugu horreysay marka xasad bay ah. Cirka dhexdiisana wixii ugu horreeyo dembiga ka dhaca xasad buu ahay. Ibliis markii la yiri sujuud, malaa'igtu la joogo kor bay joogeen, sujuud baa la yiri wuu diiday. Wixii ugu horreeyo arlada ka dhaca macaasiyana xasad buu ah. Marka waa cudur aad u weyn weeye. Ummadihii horena ku badnaa, sidaa awgeed baa nabigu yiri dabba ilaykum daa'ul umami qablakum, ummadihii idinka horreeya xanuunadoodii baa idiin soo siibtay buu nabigu sallallahu calayhi wasallam. Waa maxay alxasadu walbaqyu? Waa xasadka iyo xadgudubka. Marka ciqaab aakharo waxaa intaa u heliya qofka xaasidka ah wuxuu shabahaa ibliis. Ibliis maxaa jannada ka soo saaray? Soo xasadnimo maahay. Waa midda labaad oo uu ka shabahaya ibliise muminka waxaa lagu yaqaanaa walaalkiisa muminka inuu khayrka la jeclaado, soo saa maahay. Laakiin markaa jeclaatay muminkii walaalkaa ayaa khayrka Ilaahay inuu dhaafiyo oo u ceyroobo oo caruurta ka dhintaan oo xiluhu ka umul raacaan oo dib la jeclaatid, sidii ibliis baad u dhaqmaysaayo awliyadii Ilaahayna waad ka caragelin, acdaadii Ilaahayna waad ka farxad gelinaysaa. Marka sidii ibliiska u dhaqmaysaa, intaasoo qodobba waxay ku tusinayaan ninka xaasidka iyo gabadha xaasidadaahi inay yihiin dad aad u xunxun, inay isdaba qabtaan ay muhim ku tahay. Mucaawiya waxaa laga sheegaa inuu yiri qof walba oo aadama inaan qanciyo waa ay fududdahay, laakiin xaasidka ma qancin karay anigu. Maxaa dhacay baa leh? Wuxuu yidhi xaasidku hal qodob buu ku daawoobi karaa. Waa maxay? Barwaaqada uu kugu xasdayaa in ay kaa zuusho, halka qodob buu ku qanci karaa. Laakiin inta barwaaqadii ay u muuqato waa xanuunsan yihi. Waxaa noocaas oo kale marka waa in laga daawoobo weeye.